faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyay oo ka dhacay gobolka hiiraana qaraxani ayaa waxa uu ka dhacay degmada halgan ee gobolka hiiraan waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray mas-uuliyiin iyo dad shacab ah goobjoogayaal halkaasi kusugan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa <muchas> gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa laguna weeraray fariisin ciidamada dowlada iyo kuwa macawisleyda ay ku lahayeen deegaanka halgan ee gobolka hiiraana waxaana dadka kudhintay qaraxaasi la sheegay inay ahaayeen sadex ruux inta la xaqiijiyay oo uu ku jiro taliyihii c i d da saldhiga booliska beledweyne jamaal axmed jaamaaca sidoo kaleeto waxaa jira dad shacaba oo waxyeela ay kasoo gaartay qaraxaasi iyo goobo ganacsi oo halkaasi ku burburayb ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga ka hor inta uusan qarxin ay ciidamada kor ka arkeen kadibna ay rasaaseeyeen sidaasina uu ku qarxay goobta qaraxu ka dhacay ayaa ammaankeeda waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyagoona halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan ma aha markii ugu horreysay qarax caynkaani oo kale uu ka dhaco gobolka hiiraan iyadoona gobolka hiiraan qaraxyadiisu ay noqdeen kuwo isdabajooga tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka al-shabaab ay sameynayaan dadka deegaanka ku dhaqan gobolka hiiraan iyo sidoo kaleeto ciidamada dowlada federaalk soomaaliya mariyan cali nur maarza c b a t v muqdisho